madaxweyne ku-xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay wehelinayaan tiro wasiir ah iyo maamulka caasimadda ayaa booqday dhismayaasha cusub ee loo dhisayay wasaaradda waxbarashada ee iskuulka sare ee Galmudug oo dayactir lagu sameynayo iyo dugsiga gurmadka oo laga dhisayo xaafadda Horseed ee Dhuusmareeb. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in wax badan ay ka qabateen sare u qaadista tayada waxbarashada iyadoona weli ay taagan yihiin goobo badan oo dayactir lagu sameynayo. Wuxuuna sidoo kale wasiirku sheegay in hadda ardayda diiwaangelinta ugu jirto Galmudug ay gaartay 40 milyan oo arday ah, halka iyadoona 2 sano ee lasoo dhaafay ay ahayd ardadu 130 arday, taa oo muujinaysa koror xoogan. Madaxweynaha waxaan u ballan qaadnay in degmooyinka kale ee Galmudug aan ayagana sidaas oo kale u soo bandhigi doono waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabatay, madaxweynuhuna oo asagoo nagu macnaha lamaansan aan tegi doono haddii Ilaahay yiraahdo, haddii ay noqoto iskuullada oo la dhammaystiray iyo kuwa pipeline-ka kusoo jiraba haddii Ilaahay yiraahdo oo noo madlan. Database-ka wasaaradda waxaa noogu jiray 31,000 oo arda ah. Database-ka hadda waxaa noogu jirta oo noo xareysan 55,000 oo arda ah oo Galmudug ay leedahay. Taas macnaheedu waxay tahay taas waa milestone weyn oo runtii la gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii booqashada ku tagay iyo duqa caasimadda ayaa wasiirka waxbarashada Galmudug ku bogaadiyay waxqabadka, hoggaanka iyo higsiga wanaagsan ee uu ku hirgeliyay wasaaradda waxbarashada. Maantana 55,000 bay maraysaa. Halkaas waxaad arkaysaan muddo sanad iyo 10 bilood ah in 24,000 oo arday oo cusub la soo siyaadiyey. Ugu yaraan 150 fasal oo siyaada in lagu siyaadiyey Galmudug inta ay mataqaanaa labadeeda gobol iyo dhismooyin kale oo mataqaanaa iskoolo aan hadda soo kormeernay. Dhammaan waa shaqo aad u ballaaran oo ay wasaaraddu qabatay. Kormeerkeennan wuxuu ahaa ukuurgelidda waxqabadkii xukuumadda, wasaaraduhuna waa kala horreeyaan wasaaradda waxbarashadan hadda ka bilownay. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.